xigeenada xigeenka baarlamaanka koonfur galbeed iyo wafdiga la socda xubnaha golaha baarlamaanka dhammaan marti sharafta kale iyo qaybaha howlwadeennada ay halka jooga dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado si rasmi ahna aan u furo kalfadhiga 74-aad ee baarlamaanka Puntland iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaan sidoo kale golaha warbixin ka siin doonaa arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya ee xilliga kala guur mudana guddoomiye mudanayaal intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaale, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaarad oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee safaradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugaayo, kormeeridda shaqooyinka hay'adda dowladda ka wadaan deegaanadaas, iyo in aan wax ka ogaano nolosha shacabka deegaanadaas waxaana kaloo waxna looga qabto baahiyahooda aasaasiga ah. Intii safarka aan ku jirnay aniga iyo wafdigii ila socday waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaas aan maraynay. Dadka waxay bogaadiyeen shaqada hay'adaha dowladdu ka wadaan deegaanadaas. Baahiyihii ay soo jeediyeen waxaan farnay hay'adaha ay khusaysay inay si degdeg ah uga jawaabaan. Qaybo ka mid ahna waxlaba laga qabtay, inta dhimanna waxaan ku darnay qorshayaasha dhow ee dowladda. Sidoo kale intii aan joognay magaalada Gaalkacyo waxaan shirar iskaashi dhinacyo badan taabanaya la yeelanay dowladda Galmudug. Iskaashigaasi waxa uu xoojinayaa ka hortagga argagixisada, colaadaha beelaha, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dembiyada kale ee xuduudaha ka dhaca. Waxaan sidoo kale ku guuleysanay iyada oo la iskaashanayo in la furo wadooyinkii xirnaa dib u dhisna lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodka bulshada labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo lagu jiro dhammaadka muddo xileedka madaxda dowladda federaalka, waxaa lagama maarmaan noqotay in wada tashi laga yeesho sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad, kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashi laga ballaariyo, in wadatashiga la ballaariyo isla markaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkaas waxaa la isla qaatay in doorashadu ay dhacdo waqtigeeda, lagana gaaro heshiis siyaasadeed sida doorashadu u dhacayso, taasoo loo ballamay 15 Agoost 2020. Wejiga saddexaad la isugu yimaado isla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo madaxdu isugu timid magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadiida guud oo lagu hagaayo doorashada 2020-2021 ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii bishii 9-aad 2020. Ansixintii heshiiska siyaasadeed kadib, madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay ay kulamo ka yeesheen hirgelinta heshiiska iyagoo aan soo wada saarnay habraacyo lagu faahfaahinayo qodobada heshiiska, laguna caddaynayo in la dhiso 3 guddi oo isku dhaf ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay soo wada magacaabayaan si ay u hirgeliyaan doorashada 2020-2021. Waxaa kaloo habraacyada ka mid ah asteynta kuraasta gobollada, shuruudaha musharixiinta, ergooyinka iyo jadwalka doorashada oo waqtiyeysan. Intii aan magaalada Muqdisho joogay waxaan kulamo la yeeshay
qaybo ka mid ah saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah, siyaasiyiin kale iyo xubnaha dowladda Puntland ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, kuwaas oo qayb ka ahaa kulamadaas oo qayb ka ahaa in wada tashi laga yeesho xaaladda siyaasadeed iyo sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in muddada aan Muqdisho ku sugnaa anigii wafdigii la socday aan kulamo kala duwan la yeelanay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay, safiirka waddanka Maraykanka, UK, EU, AU, Italy, Sweden iyo kuwo kale oo dhammaantood ka wada hadalnay horumarka ay Puntland ka samaysay dhinacyada hirgelinta nidaamka axsaabta badan, dib u habaynta ciidanka, maaraynta maaliyadda iyo dowrka shariifka ah ee Puntland ay ka qaadatay in waddanku ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Mudanayaal iyo marwooyin, intii u dhaxaysay labada waji ee shirkii Muqdisho, waxaan safar booqasho gaaban ah ku tegay caasimadda kumeelgaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaas oo ay aan kulamo iskaashi ah ku yeelanay madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo ay naga dhaxayso xiriir bulsho, ganacsi iyo mid siyaasadeed. Waxaan ku heshiinay in aan sii xoojino iskaashiga, isna weydaarsano khibradaha dhismaha hay-adaha dowliga ah. Waxaa dhowaan imaanaya Puntland wafdi ka socda 5 wasaaradood oo ay aqoon isweydaarsi iyo kala xog qaadasho ay yeelan doonaan wasaaradaha dhiggooda ee Puntland. Waxaa sidoo kale wafdiyo isweydaarsaday baarlamaanka labada maamul si kor loogu qaado iskaashiga baarlamaanka ee labada maamul. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntii diiranayd ay noo sameeyeen anigii wafdigayga. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga aynu la leenahay dowladda Jabuuti, waxaan safar shaqo ku tagay dalka Jabuuti intii u dhaxaysay labada kal fadhi. Intii aan waddankaas joogay, waxaan kulamo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale, kuwaasoo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya, isla markaasna shirkadahoodu u maalgashan lahaayeen Puntland. Waxaan halkan inugula wadaagayaa waxqabadka xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhaxaysay bilihii Juun ilaa Oktoobar, kuwaasoo aan u kala saarnay 4 qaybood ee mudnaanta howlaha shaqo ee dowladda, kuwaasoo kale ah arrimaha amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta; 2, arrimaha horumarinta dhaqaalaha; 3, arrimaha horumarinta arrimaha bulshada; iyo arrimaha tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Qaybahan oo waxqabadkoodu ka kooban yihiin adeegyo kala duwan oo ay bixiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in aafada coronavirus saameyn weyn ku yeelatay howlaha dowladda muddadii u dhaxaysay labada kal fadhi. Waxaa yaraaday isu socodkii dadka, waxaa hoos u dhac ballaaran ku yimid dakhligii dowladda, waxaa hoos loo dhigay isu imaatigii shaqaalaha dowladda. Arrimahaas oo dhammaantood saameyn ku yeeshay dhammaan howlihii shaqo ee qorshaysnaa. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana waxaan guud mar ku sameynayaa howlihii shaqo ee qabsoomay. Qaybaha amniga iyo arrimaha gudaha, waxaa guulo la taaban karo laga gaaray hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, taasoo wejigii koowaad lagu soo gabagabeeyey muddadii u dhaxaysay labada kal fadhi. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday 10 urur siyaasadeed oo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga doonayey. Waxaa hadda loo gudbayaa wejiga labaad ee geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland, oo ah in doorasho qof iyo cod ah lagu soo doorto golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka Puntland, iyadoo ay ururada siyaasaddu ay u tartami doonaan loogana gudbi doono hannaankii hore ee waxqaybsiga beelaha. Waxaa intii labada kal fadhi u dhaxaysay wasaaradda arrimaha gudaha ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galdogob iyo Raka Raaxo ee gobollada Mudug iyo Karkaar. Waxaa dib u heshiisiin bulsho laga sameeyey degmooyinka Galdogob, Carmo, Qardho, Saxdheer, Bursaalax. Heshiisiintaas ayaa dowladda Puntland qayb weyn
كأهيد إسلام أركانا لأن عيادة خلاف وكده هي أيها الشيء رسمي أهل وسوق جب جبهي وحاسيد وكل السعودة وعي جرين بلشو وكؤادن هو كده جست يدقن علنتا هو سو قيبوين قيبوين كأه كهرتج خلافات كأي زهر كم إسكهر إمادية بلشده وحاول السعودة جواب استدباتوين كي أي جيس تي دادات دادات كي قرنه كو حيالي بلشده رير قرنه نفيا مالبا يدو الدولة بنتلان أو كاشان إذا شعب كرير بنتلان هي كان سوماليات وحي دادال وإنجليسي سيدي أي وقر قاري لهايين دادك أي كو حيالو بين دادات كاس قدو إس وجرة دولة دا يحمنها الدور بلشده رير بنتلان أي وحي جهدي بدن كو بحيين إن أي أرنتاس كجوابان وحين قارين قولوا وحكو أولا وحين أروريين دقالب بدن تاني إنتي أي شغب بلابين قدياداش هاوشاس لوحر ساري دمان كالموين كي أيا أحقو اللوغو جواب يو دباتوين كي سيقو جرة من مال من بربر هانتي شخصيات إيو بربر سوق قاري كابياش وحاسدو كلا سعود قرشها مقارد اللوغو مارينا يبيها كسو الرقم دا بورها إيو توقع إيادو آن رجينا إنو إن دوان و بلامن دونو فلنت قرشهاس سي أيسان مردم بمقالدة وقصو فتح من دادد مدد بدن قصو الله اللابنه وحاسفي عن أصعد برنامج كما ملداد جنتا كصعد السقال دقمو بنت اللان كترسان كواسو أديقيدة أساسي أي ستوس أولو وريقي دونان مامل كدقموين كاس سيدا وحبرشادة هو صدحة iyo adeegyada caafimaadka aasaasiga barnaamijkaas barnaamijkan oo hadii wajigiisa koowaad lagu guuleysto loo soo gudbo doono degmooyinka kale ee Puntland si waafaqsan qorshaha tayeynta ciidamada booliska waxa dufcada ugu horeysay ee ciidanka booliska Puntland tababar loogu soo xiray xirada xurgoble ee magaalada Qardho dhamaan ciidankaas waxa si dhameystiran loogu diwaan geliyay hanaanka casriga ee biometriga ah isla markaasna mushaharooyinkoodii loo laba jibaaray kuwaas oo sidoo kale agabkii ay ku shaqeyn lahaayeen loo diyaariyay sida gaadiid iyo xiyaabaha kale u baahan yihiin waxa kale oo qaybna ay dhamaadeen qaybna hadda la bilaabay dhismaha 9 saldhig oo waaweyn oo laga hirgelinayo degmooyinka Gaalkacyo Garoowe Qardho Boosaaso Baran Saaxo Galdogob iyo Tawfiiq dadaaladan ayaa qayb ka ah tayeynta adeegyada amniga ay xarumaha booliska bixiyaan waxa sii socon doona tayeynta ciidanka iyadoo la siin doono tababaro dheeri ah oo xirfadooda sare loogu qaadi doono laamaha amniga ee Puntland ayaa waxay hoos u dhigeen falal dambiyeedyadii ay geysan jireen argagixisada iyada oo la soo afjaray shabakado isku xiran oo dhagar qabayaashu diyaarinayeen si loo waxyeeleeyo shacabka Puntland sidoo kale howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo goobaha ay ku dhumaaleystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo xubno muhiim u ahaa shabakadahaas qaybtood lagu dilay iska hor imaadiyo dhexmaray argagixisada iyo ciidanka Puntland halkaas sidoo kale laga soo furtay hub iyo saanad ciidan oo badan ciidamada amniga ee Puntland ayaa ka howlgala dambiyada ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn iyadoo guulo la taaban karo ka gaaray la dagaalanka maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa waxaa xusid mudan dadaalada ay dawladu gelisay la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishada isla markaana waxaa haatan dib u eegis lagu wadaa xeerka daroogada iyo khamriga mudan ayaa mar weyn si loo tayeeyo hanaanka xisaabaadka ee hay'adaha dawladda Puntland waxaa la sameeyay siyaasad lagu mideynayo khasnada dawladda treasury single accounts taas oo ay dhammaan xisaabaadka hay'adaha dawladda Puntland ku midoobi doonaan dadaalkan ayaa qayb ka ah tayeynta hanaanka maaraynta maaliyadda iyo xisaabaadka dawladda Puntland waxaa sidoo kale dhinac socda dadaallo lagu horumarinayo adeegyada bangiga dhexe ee dawladda Puntland taas oo hadda laga gaaray guulo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin dhismaha bangiga dhexe ee oo gabagaba ah maaraynta gabagaba maraya hanaanka maaraynta xisaabaadka bangiga dhexe iyo laamihiisa oo loo beddelay qaab casri ah oo digital ah abuuridda siyaasadaha iyo habraacyada aasaasiga ee bangigu ku howlgalaan
tayeynta xirfadda shaqaalaha iyo dhismayaal cusub waxaa sidoo kale la horumarinayaa iskaashiga bangiga iyo wasaaradda maaliyadda si loo helo hannaan maaliyadeed oo casri ah daahfuran la isku halleyn karo si loo dardargeliyo howlaha kastamka tuurdibi iyo iskaashiga ganacsi ee aan la leenahay Itoobiya waxaa is-afgarad kala gaarnay dowladda Itoobiya noocyada badeecooyinka iyo wax soo saarka labada dhinac isdhaafsan karaan taas oo wax badan ka tari doonta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dhinac waxaa siyaaday dhoofka xoolaha naga aada dalalka Imaaraadka Kuwait Cumaan Yemen iyo Bahrain intii u dhaxaysa bilaha June iyo September 2020 waxaa dhoofay xoolo isugu jira geel lo ari tiradoodu ay dhan tahay 756,926 iyadoo la tayeynayo daryeelka caafimaadka xoolaha waxaan dirnay 4 kooxood oo ka jawaabayay xaaladda caafimaad oo si gaar ah geela u saameeyay taasoo degmooyinka Burtinle Xarfo Gaalkacay Bursaalax Galdogob Garoowe Godob Jiiraan Buuhood iyo Koonfurta Lascaanood loo diray isla markaasna ay ku soo guuleysteen fidinta daryeel caafimaad xoolaha degdeg ah tiro dhan 15,208 neef oo geel ah mudanayaalay marwooyin waxaa guul ku soo dhammaaday imtixaankii shahaadadaha ee fasalka 8aad iyo 12aad oo ay fariisteen isu geyn tiro arday ah oo dhan 16,000 kuwaas oo ku galay imtixaanka 132 goobood oo deegaanka Puntland ah waxaa maamulayay kormeeraya isla markaasna ilaalinaya imtixaanka Puntland shaqaale gaaraya 825 ardayda fariisatay imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ah isla markaana gudubtay waxay dhan yihiin 4,821 oo u dhiganta 97.77% halka ardayda dhacday ay yihiin 59 arday oo u dhiganta 1.19% waxaa fariisan imtixaanka ardayda tiradoodu gaaraysa 11 arday tani waxay xaqiijinaysaa tayada waxbarashada oo ay bixiso dowladda Puntland waxaana naga go'an inaan sii tayeyno heerka tacliinta Puntland waxaa si habsami leh u furmay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2020-2021 dhammaan deegaanada Puntland kuwaasoo habraacyada ka hortagga cudurka COVID-19 lagu wacyigeliyey ardayda waxaa socda dhismaha 7 dugsi iyo dayactirka 18 dugsi oo kale waxaa sidoo kale dhismayaal lagu kordhiyey 9 dugsi oo kale iyadoo ay dowladdu sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto in ay siyaadiso kaabayaasha waxbarashada waxaa 10 kursi oo deeq waxbarasho ah oo heerka 2aad ah master degree ka helnay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya kuwaas oo loo qaybiyay shaqaalaha cisbitaalada jaamacadaha iyo shaqaalaha dowladda si looga hortago loona xakameeyo faafidda cudurka COVID-19 waxaa Puntland laga furay 3 shaybaar oo cusub marka laga tagay kii hore ee garow ka furnaa oo loogu talagalay adeega baaridda cudurka COVID-19 waxayna kala yihiin magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baran waxaa sidoo kale qorsheysan in magaalada Buuhood laga furo xarunta 5aad ee laga heli karo adeega baarista cudurka COVID-19 dhammaan xarumahaas waxaa ka howlgala shaqaale si fiican loo diyaariyay bixinta adeegyada caafimaadka isla markaasna intii u dhaxaysa labada kal fadhi waxaa 3,390 howlwadeennada caafimaadka lagu tababaray ka hortagga daaweynta wacyigelinta iyo maaraynta karantiilka ee cudurka COVID-19 waxaa la qabtay sahamo isdaba joog ah oo loogu kuurgalayo saameynta ayaxa iyo goobaha uu ku sugan yahay guud ahaan gobollada Puntland dowladda Puntland waxay si buuxda uga howlgashay la dagaalanka ayaxa iyadoo adeegsanaysa shaqaale si gaar ah loogu carbiyey kuna gaashaaban qalabka loogu buufiyey ayaxa diyaarado korka ka buufinaya iyo gaadiid lagu rakibay qalab lagu buufinaya ayaxa waxaa sidoo kale dhinac socday dadaallo lagu qiimeynayo 15 degmo deegaanadaas oo lagu qiimeeyey saameynta uu ku yeeshay ayaxu wax soo saarka dalagga beeraha iyo daaqa iyadoo laga duulayo horumarinta adeega biyaha ayaa waxaa si rasmi ah loo hirgeliyey qodida 6 ceel biyood oo dhaadheer kuwaasoo laga qoday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey 13 ceel biyood oo ku kala yaala
goobo kala duwan iyadoo sidoo kale la qoday laba warood biyood oo loogu talagalay in looga faa'iideysto kaydinta biyaha xilli roobaadka. Mudanayaal iyo Marwooyin, waxaa la dhammaystiray nidaamka dib u habaynta iyo casriyeynta mushaharaadka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda, taas oo sahli doonta dib u eegista mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah iyadoo loo eegayo qof kasta darajadiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo. Sahanka waddada Jalam Xarfo oo soo dhammaaday haddana lagu guda jiro naqshadaynta dhismaha waddada. Muddadii u dhexaysa labada kala fadhi waxaa si guul ah ku soo dhammaaday dayactirka 9 kiiloomitir iyo 6 buundo oo u dhexaysa waddada Kala Bayr iyo Yalo ee gobolka Bari. Waxaa guulo laga gaaray dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaab iyadoo 20 kiiloomitir loo diyaariyey in la saaro laami. Waxaa si rasmi ah dib u bilowday adeegga duulimaadyada dalka iyo dibadda labada garoon ee Puntland dib kadib markii muddo u xanibnaayeen saameynta COVID-19. Muddadii labada kalfay u dhexaysay waxaa adeegyada duulimaadyada ku soo siiyaaday 7 duulimaad oo caalami ah oo u kala duuli doona waddamada Kenya, Imaaraadka, Jabuuti iyo Cumaan, kuwaasoo ka kala duuli doonaan garoomada Boosaaso, Garow iyo Gaalkacyo. Adeegyadan cusub ayaa isugu jira kuwa xamuul ah iyo kuwa rakaab ah, waxayna si joogto ah ugu duuli doonaan garoomadaas. Dhismaha dekedda Garacad oo ah mashruuca ugu weyn oo iskutashi lagu dhisay ayaa haatan maraya meel aad u wanaagsan, iyadoo dhererka dhismaha hadda maraya 510 mitir oo badda gudaha loo galay, halka ballacu yahay 90 mitir. Waxaa sidoo kale la dhisay jambi dhererkiisu dhan yahay 75 mitir oo u qaybsan halka ay doonyaha ama maraakiibtu ku soo xiran doonaan. Waxaa la siyaadiyey baaxadda wax soo dejinta dekedda Boosaaso iyadoo awal ay soo degi kartay 1500 tan maalintii, hadda waxaa la gaarsiiyey 2250 oo tan. Sidoo kale waxaan bilownay khad konteynar oo bishii hal mar imaanaya dekedda Boosaaso, taasoo ay qayb ka tahay tayeynta adeegyada dekedda iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo socda wadahadal iyo wada xaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017 ay ku wareejisay heshiis si rasmi ah u gashay dowladdeeda ka horreysay baarlamaanka xilligaa jireen uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddada 2 sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xoogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saameyn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraad inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama B&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foola loo wada hadlo. Waxaan aad ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiina iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dowliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo, iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ee dowladda Puntland ku aasaasan tahay iyo nolosha dadka Puntland. Annagoo og arrimahaas ayaan haddana waxaan ku tala jirnaa inta xalka laga gaarayo inaan capacity-ga dekedda kor u qaadno, ka tayeyno sidaa hadda arkayseen habka maamulka oo la hagaajiyey. Waxaa la kordhiyey tirada ama tanka maalintii la dejin doono. Waxaan hadda lagu guda jirayaa in la hagaajiyo meelaha xoolaha ka dhoofaan iyo in loo diyaargaroobo konteynarada meelaha lagu kaydin doono, iyada oo xalka sida hadda ay tahay ah mustaqbalkana loo diyaargaroobi doono in la helo deked casri ah oo ku filan baahida dadka Puntland dhammaanteed. Mudanayaalay Marwooyin, intii gabagabada intii lagu guda jiray labada kalfadhi, xukuumaddaydu waxa ay ansixisay xeerar isugu jira kuwo cusub iyo kuwo hore u jiray oo dib u eegis lagu sameeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerarka isgaarsiinta, xeerka ilaalinta afka Soomaaliga,
xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka, xeerka golayaasha deegaanka iyo siyaasadaha midaynta khasnada dowladda Puntland. Dhammaan xeerarkan waxay qayb ka ahaayeen qorshayaashii dowladda u degsanaa in ay meel mariso, kuwaas oo qayb ka ah tayeynta adeegyada dowladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhiga 47-aad. Waxaan rabaa inaan aad u xuso, dabcan waxa aan ka sheekeynayna waa labada kalfadhi inta u dhexaysa, laakiin waxaa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socota oo aan horey u sheegnay oo ku celcelintoodu aysan aan u arag inay muhiim tahay oo dalka muhiimad weyn u leh. Waxaa socda ballaarinta korontada ee Boosaaso, waxaa socda biyihii, waxaa socda mashaariic aad u fara badan, garoomadii cayaaraha, waxaa socda barnaamijyo aad u fara badan oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo ah mashaariic muddo socotay siina socon doonta. Waxa aan ka hadlaynaa hadda waxa weeye waa labada kalfadhi intii u dhexaysay mashaariicdii qabsoontay oo aan horey u jirin ayay qorsheen ku saabsan. Sida aan horey idin kula wadaagay, saamaynta COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan heerka dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dakhliga dowladda, mashaariicda caalamiga ah, lacagaha xawaaladaha iyo isu socodka ganacsiga gudaha iyo dibadda ah, waa mid caqabad ku noqday hirgelinta dhammaan barnaamijyada dowladda Puntland u qorshaysnaa sannadkii 2020. iyadoo ay jiraan caqabadahaas dhaqaale ee aan kor ku soo xusnay, haddana waxaa inoo qabsoomay inta badan qorshayaashii iyo yoolashii inoo degsanaa. Waxaana ka gaarnay guulo lagu faani karo, sidaas oo kale, inkastoo uu jiro hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dakhliga dowladda, haddana waxaa ahmiyad siinay bixinta mushaharooyinka oo dhammaan aan bixinay si joogto ah, mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah, iyadoo hoos u dhacaas dhacay uu yimid. Inta badan waxaan ku dadaalnay inaan kabno wixii aan markaa haynana aan deyn u qaadano si aysan u kala go'in habsami socodka shaqada dowladda. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah inagu mateli doona. Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 47-aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan mahadnaqayaa ciidamada amniga sugaya ee kalfadhiga ku hawlan sidii amnigu uu sugnaan lahaa, sidoo kale shacab weynaha reer Puntland meel kasta joogaan adduunka dacaladiisa iyo shacabka waddanka gudihiisa ku sugan ee sida tooska inoogala socda halkan noo iyagana waa maqayaa. Mudanayaal, anigoo dhowraya oo ilaalinaya maamuuska iyo sharafta martida ay leedahay, anigoo dhowraya xurmada madaxda qaranka iyo maamuuska dowliga ah, waxaan rabaa inaan isla qaadano inaan fasaxno madaxweynaha iyo madaxweyne kugeenka iyo marti sharaftaba golona isku arhaba mahadsantiin mudane madaxweyne, waa fasaxantiin adiga madaxweyne kugeenkaba. Insha allah bilaa kariim inta kalfadhi furan yahay waa ku yeeli doonaa. Waana maadsanta madaxweyne.